ساكن وحان أرجني ويل كميت كيسي أو إن لما رجي أو ده معناه يقف برنان كل جود دلية أه نكيد كذا جيستي يقف تيجي عندك بيستبا إلى عن فرجينا إنه سقى إلى هو وصار وما ده حديده أفر إلى باتن كيس عدو دلة صودا في وحام قال ده بلد وين سوى إن لوجه هذا لا يجي ده هذا أرجع حلو سوى إن يولا فريرين بلش ده مقال ده بلد وين معاد عبد الله يودي دي سلوق قياس سجل جرم مدة دور مالنا أنا هلوي سنا رقي الروح ayaa shalay meedkiisa laga helay wabiga Shabeelle isagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran dhaawac daran oo jirkiisa ka muuqdo baaritaan lagu sameeyay meedka marxuumka ayaa sidoo kale lagu ogaaday inta aan nafta la dhaafin marxuumka loo geystay kufsi kadibna nafta la dhaafiyay oo sidaas wabiga loogu riday meedkiisa si aan loo ogaan kufsigan loo geystay koor inta aan la dirin marxuumka qaar ka mid ah ehelada marxuumka warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay dhacdadan argagax leh waxayna sheegeen qaar ka mid ah dadka lagu tuumayeen falkan ay u geysteen marxuumka ay ku jiraan gacanta lamaha amniga magaalada Beledweyne isla markaana ay ku xiran yihiin saldhigga booliska magaalada Beledweyne weyn lagu dilay wabiga taas aad loogu xun yahay ummadda waxaan leenahay ilaah uu naxariisto ninkaas taala uu naxariisto waa leenahay ninkaas ninkii dhigkaas geystay iyo qoftii gacanta ku geystaba ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu si qaas ah ilaahay uga saaro ummadda dhexdeeda niyo wiilka waxa waaye anaga markii hore atiin uu naga anbadaan u haysanay ee kidib waxaan dib ka ogaanay wiilku inuunan anbadna uga maqnayn oo cid oo family oo gurgooda tagay oo joogay waxaan waday nin oo gaadileyda oo bajajleyda kamid ah nin ahaa watay wuxuu geystay gurgooda gurgooda ayuu habeenkii seexshay ee waxaan ugu tagnay gurgoodii waa weydiinay waxay noo sheegeen in yacni wiilku uu xaafadooda seexday sidoo kale to markuu intaan noo sheegay waxaan ku nir wiilkii u baahanahay noo keen wuxuu noo sheegay in lacag madax furasho uu naga rabo lacagta madax furashada ayada uu noo weydiistay ayaan siinay markii aan siinay ka bacdin yacni xoogaa isqab dhaaf yar oo dhex maray darteed oo aan isku dagaalno aniga asiga isku gacan qaadnay daraaddeed ayuu haddana markii ka bacdi oo wuxuu la dafiray canugii markaan isku gacan qaadnay darteed kadib wuxuu yiri haddaa dib dambe nololagu aragtaan canugiina ninkii wuu cararay waa soo qabanay adi ciidamo buliis aan wadanay saldhigga markii la geeyayna xalay uu ku hoyday saakayna waxaan aragnay wiilka meydkiisii oo la marjiyey oo dee macnaha qof banaanka lagu dilay ah oo aan biyo cabin ah qofka markii webiga uu ku dhinto waxaa lagu yaqaanaa inuu biyo cabo oo caloosha qaraxdo wiil yar waxaan ahelnay wiilkeenni waxaan ahelnay aan caloosha qarxin oo aan biyo cabin oo yacni aad u jeedid in xarkihii ay ku yahay xarkihii oo sidoodii aan ka furfurnay markaan webiga ka soo qabanay marka intaasaa dhacday haddana kulley dadkii falkaas geystana waa aan ku toonsanayn waa noo xiran yahay dilkan iyo kufsigan lagula kacay allaha u naxariistay marxuun mucaad cabdullaahi oo da'diisu ahayd 9 jir ayaa hadalheyn badan ka dhaliyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdiqaadir Dawud Zeeko Radio TV ga Shabeelle Beledweyne shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.